السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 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 فيديو الله وبركاته ورحمة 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 الله وبركاته een hooyadaas waxay ahayd youtuberad een khayr ka soo gudbisa lagu yaqaanay wanaaga iyo in ay dadka in fara badan ay wacyi geliso way wuxu sheegto een marar fara badan videoyada runtii aan fiirsaday waxaan isku naqaanay een comment ay ka bixin jirtay marar fara badan videoyadeeda oo halkaas ayaan isaga jawaabi jirnay een awalan hooyadaas waxaa la yiraahdaa YouTube channel keda Hoyo Fartoon Official oo dad fara badan aan dareemay inay garanayaan run ahaantii markaan caawa channel keda booqday waxaa igu hor yimid video een gabadheedu ay duubtay oo wax muuqaal ah saarnaynay madow oo tilmaamayay in ay hooyadeed aad u xanuunsanayso een cudurkii covid ka ama coronavirus kan inuu ku dhacay markii aan kattegay ayaan haddana waxaan arkay video-yo kala fara badan oo maartay tilmaamayay in ay geeriyootay een waxaan intu ga tacsiinayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo bulshada bahweynta youtuberada Soomaaliyeed iyo eheladii qaraabadii ay ka geeriyootay awlaadeeda Ilaahay subhanahu wa ta'ala samiri iman inuu ka siiyo iyadana waxaan Allah tabaaraka wa ta'ala weydiinaynaa naxariis isaga naxariis badane inuu qabrigeeda u wasac yeelo dhunubteedana inuu caafiyo qabrigeedana uga dhigo meel ay kaga nasato daartan shaqadeedii iyo mushkiladeedii tirada badnaa ilaahay inuu maartay daaqadaha jannada mid ka mid ah oo qabrigeeda uu uga furo in iyagana ciddii ay ka geeriyootay in ilaahay subxaanahu wa ta'aala qalbigooda uu adkeeyo samiri iimaan uga buuxiyo een الله سبحانه وتعالى وحن أقبرينا إن إنتي إيكا جيريو تي أولادة إن إلهي وحف ديو إيادنا ميدو إلهي راليكي هاي أو لسود دوويو أو آخرو إلهي سبحانه وتعالى قف كستوينو كمي دوينو أسعونا أو دارتا إنت بدل محسوس نيني إنو إلهي كيالو ماشا أي قشي إن بير كمي دا بيرها جندا إنغانا وحينو تاي دمانتين وانا إنو تاي قف كستو أو جيريو دبا waanu dhamaanteen inoo wada yahay een mowtku ama geeridu waa waaniye aamusan oo dhamaanteen aynaan maqlaynin hadalkiisa laakiin dhawaaqa dheer baa ka baxaya dhawaaqa dheerna waa kan aynu arkayno dadka dhimanaya horteena maalin walba mid la sii jiidayo oo qabriga la geynayo ma garanayna inagu goorteynu dunidan ka tagayno een ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu adduunyada kugu talagalay ma garanaysid maalin walba waxaad ku dadaashaa camal wanaagsan maalin walba waxaad ku dadaashaa in aad khayrka xaggiisa aad u badatid maalin walba inaad xagga sharta ka soo gaabsatid maxaa yeelay adduunyadani way gaaban tahay waa laba maalmood lama garanayo berri miya ma maanta ma ogid naxdin ka weyn ma jirto qofka bini aadamka ah in la yiri goorta uu dhimanayo inaan loo sheegin oo laakiin loo sheegay inuu dhimanayo goortuu dhimanayose looma sheegin ma berriba ma toban sano kadibba ma lixdan sano kadibba ma saacadda soo socota lama oga lama oga dad fara badan oo aynu garanayno asxaabteena ka mid ahayd maanta adduunyadan way ka tageen dad badan oo eheladeena ka mid ahaa inoo dhowaa aynu aad u jeclayn adduunyadan way ka tageen si kastoo qofku uu ugu dadaalayana shaki ma lahan wax kasta oo aad ku dadaashidba hadday khayr ahayd iyo hadday shar ahaydba qofka qabriga kaga horeeyaan adduunkan intaad joogtid wanaag ku dadaal haddaad wax faafinaysid gaar ahaan qofka bini aadamka camaladiisa kuwa ka hara ayay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu gudbinayo waxa aad gudbinaysid waxaad ka dhigtaa wax khayr leh wax dadka wax taraya wax aakhiradaada wax taraya waxaan adiga ku waxyeelaynin adduun iyo aakhiraba waana qof kasta oo geeriyooda inta aad adigu ka naxaysid waxaa ka badan oo ka wanaagsan inaad adigu naftaadaba intaa ka badan ka naxdid maxaa yeelay isaga camalkiisii waa go'ay innagu dhammaanteen waxaynu hooyo fartuun ku kaalmayn karnaa waa duco in aynu u ducayno in aynu ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino inuu allah su-aalaha u fududeeyo inuu ilaahay qabriga u wasac yeelo inuu ilaahay dunubteeda xifdiyo inuu ilaahay awlaadeeda xifdiyo ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala
inuu awlaadeeda u xifdiyo oo qabrigeeda uga sacyeelo oo dunuubteeda cafiyo oo meel ay ku faraxdo oo kaga nasato hawshii adduun iyo shidadii adduun ilaahay subxaanahu watacaala inuu qabrigeeda uga dhigo oo u nuuriyo. innagana dhammaanteen qof kastoo ina ka mid a ama inta hadda channelkaygan ku xiran, waxaan idinka codsanayaa in aad u ducaysaan hooyo fartuun ilaahay inuu qabrigeeda uga sacyeelo ood ilaahay dabidhaafu weydiisaan. rutii qof khayr oo khayrka lagu yaqaanay ahayd meelaha khayrka lagu arko oo marar fara badan aad arkaysid in ay maaragtay commentiyo ka bixinayso videoyada qaarkood markaad booqatid wax lamid xataa aad ku arkaysid. runtii adduunyadan way ballaarantahay, aad bayna u kooban tahay, dadka social media isku yaqaana runtii aad bay u fara badan yihiin, laakiin inta is aragtay waxaa laga yaabaa inay yar yihiin. haddana saas oo ay tahay, dad fara badan baad social media isku baranaysaan, dadka aada isku barataanna kuwa fara badan oo ka mid ah geeridooda way ku taabanaysaa sidii inaad isla kulanteen, is arki jirteen wax lamid a, waayo waa videoyadooda aad daawanaysid, kuwaagay daawanayeen, commenti bay ka bixinayeen, commentigooda baad akhrinaysay, qalbigaagay taabanayaan marka laguu soo sheegay inay wax gaartay ama waxyaalo ku timid ama sidan oo kale ay maaragtay geeri naxdin leh ay ku timaado. dhammaanteen qof kastoo ina ka mid a aynu u ducayno, innaguna aynu noqono dad u diyaar garooba meeshii dhowrka mid tirahaydba qof kastoo ina ka mid a sugaysa. qofkuna wuxuu adduunyada ku shaqaysto ayuu mirahooda ku guranayaa marka uu dhulka ka hoos maro. inta aad dhulka dul taagan tahay ilaahay ku caabud, inta aad dhulka dul taagan tahay ilaahay raalligeli, inta aad dhulka dushiisa joogtid waxa ilaahay uu kuu diray fuli. markaad qabriga gashid oo dhulka ka hoos martid ayaa ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ayaad ku helaysaa. adduunyadan way iska kooban tahay, qof kastoo ina ka midow diyaargarow, qof kastoo ina ka midow naftaada u diyaari wax aakhire ilaahay hortiisa aad la hortegtid. xusuusnow, ilaahay baad maalin hor istaagi doontaa, waana lagu xisaabin doonaa. dhammaanteen ba ilaahay samir iyo maanahna ka siiyo hooyo fartuun. runtii qofka channelkeeda soo booqdo wax badan oo khayra oo wanaag ah ayaad ku arkaysaan. dabcan gabadheeda ayaa video soo gelisay, waxaan filayaa inay maaragtay khayrka halkaa ka sii wadi doonto. dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, qof kastoo ina ka mid a waxaynu ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa inuu ilaahay qabrigeeda uga sacyeelo. qof kasta oo videogan uu soo gaara amay dhegaysanaya ama asxaabta channelkayga faalow garaysa, dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaad u ducaysaan hooyada. innagana ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada kuwa maaragtay ilaahay wuxuu u diray ku hagaagsan, allahayna ka dhigo, dunuubteenana allah cafiya, ceebeerna allah asturo, hooyo fartuurna ilaahay subxaanahu watacaala qabrigeeda allah uga sacyeelo. dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, hadda waqti waxay ahayd salaatu subxigiiba hadda ii taagan, ilaahay baan u weydiinaynaa raxmaan inuu ilaahay qabrigeeda uga sacyeelo oo dunuubteeda u cafiyo. dhammaanteen baynu ilaahay wada barino meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.